السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن وناكسان دا وضي الكسو دا وضي وحن هلكنا دي كسو قد بلنا وراركي قدن بي عالم كي سومالي دا يسيدوك الوراركي قدن بي دقال لدك سعودة وقوي قدل كيتوبيا هدي اي نواج نوق دا بدا وراركينا وقدر فرانا وحاكمي دا حوغة تي ديفا يا عيدا ما ادو فربادان كسو دا بلا يميل وجرت لو بقل اي تدباتن كيلومتر مقال لدى عاسمة دا يا دسبا يدا او عبسو وين لقدر يميو مقال لدى سي ارجيغا ميدوغا افريكا او قابل سنبريغا افريكا horeena u soo noqday madaxweynaha Nigeria General Obasanjo ayaa wax yar ka hor ka degay magaalada Makale ee caasimadda dawladda deegaanka Tigray warbaahinta caalamka ayaa sheegaysa in uu wado isku daygi ugu dambeeyay ee dagaal looga baajin karo gudaha magaalada Addis Ababa banka kale wararka qaar ayaa sheegaya dawladda Soomaaliya in ay hub iyo gawaari u soo dirtay dawladda deegaanka Soomaalida si ay iskaga caabiyaan xoogaga TPLF oo qabsaday inta badan dalka Itoobiya qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan waxaana barnaamijka caawa ila falanqeynaya studiyaha igula sugan ee wariyeeshide oo aalaaba la socda xaaladaha dalka Itoobiya sida ku soo dhawow maxaa u dambeeyay xaaladaha dalka Itoobiya ilaa isaad iyo aad baad u mahadsan tahay dalka Itoobiya sidaan wada ogsoonahay ba xaaladiisu way qasan tahay dagaalo xoogan oo hal sano gudaha la galay ayaa ka socda oo weli dhana u dhicin oo qolana weli laga reyn oo la dhigin hadda qoladaas ay arsaaraha laga wataa ama qoladaas ay tagaysa qolo walba albaabka ugu xumaaday wadaa ama meesha ugu dambeysay sidaa wada ogsoon tahay marsiibaha dalka Itoobiya beesha caalamka in badan waxay kula talisay inuu xal kale la yimaado dagaal ahayn oo miiska wada hadalka suugaanta xoogga TPLF-na uu miiska wada hadalka la fadhiisto dalka Itoobiya si dagaalkan uga baaqsado ama dagaalkani uuna halka meel ka badan ku sii faafin asoo sida wada ogsoon tahay hadda caasimadda Addis Ababa waljeey 270 km inay xoogga TPLF jiraan dhulkii muhiimka ah ee gobolka Axmarada ama dhulkii halbowlaha dalka Itoobiya oo ahna ay u gacanta ku hayaan maamulayaan halkaana laba sheegay inay maamul iyo booliisku meel gaar ah u sameeyeen oo gobolkaasi uu hadda gobol xasiloon yahay meelaha TPLF ka taleen oo aad u xasiloon yahay beesha caalamkuna ay xoogga TPLF markii awooddooda iyo qaabka ay wax ku wadaan arkeen ay ku qasbanaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya caasiga u badna saaraan markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markuu cadaadiska badan beesha caalamka uu dhageystay waxa uu soo baxday inuu asaga halkaas maslaxa ugu jiro dagaal aan laga maarmaan tahay marka TPLF hadda waxaad moodaa intay dhageysteen beesha caalamka hadalkooda iyo qaabka ay wax u wadeen inay ka baaraan degayaan jawiga labaad ee dagaalka ama Addis Ababa lagu galay dhanka kale waxaa socda deegaanka canfarta dagaalo aad u xoogan yaa oo 7 bari cagaha la galay ayaa socda waxaana doonayaan xoogga TDF inay qabsadaan wadadaasi waxaan ognahay in ciidamo farabadan ay ku soo daabulisay dowladda maanta laftirkeeda oo halkaasi dagaalo xun ay ka dhaceen ayaan maxaa warkaysa halkaasi sidoo kale dagaal xun baa ka jira waqtigii TPLF gobolka Tigray ay dowladda uga soo baxday raacleysiga ay raacleysanayeen ciidanka federaalka qaybtii axmarada gashay iyo qaybtii canfarta gashay labadaba ka soo daba galeen gobolka canfarta dagaal xun baa weli ka socda ilaa waqtigii TPLF ay dib dhulkooda u soo laba qabsatay hase yeeshee hadda waqtigii ay Kombolja iyo Desia ay gacanta ku dhigeen ayay isarkeen dhul istaraatiiji ah qabsadeen dhulka keli ee labaad ee waddanka ay ku go'doomin karaan ama hadday qabsadeen dowladda federaalka ayna u suurtagelin inay sii joogto yaa jidkan weyn ee Djibouti ka yimaada yaa noqotay marka xoogga ugu badnaa hadda halkaas taageerada ku saaran yahay TPLF dowladuna way ogsoontahay dowladda halka ciidanka ugu badnaaba geysay weliin maalmihii hadda ugu dambeeyay 3 maalmood ugu dambeeyay dagaal halkaas uu ka socdaa halkaas buu dagaal ugu xoogan ka dhacayaa waxaa la sheegay ilaa shalay in TPLF khasaare badan loo geystay sidoo kale maanta waxaa la sheegay inay dhul badan qabsatay oo dhulkaas ka tirsan dagaal xoogan oo faraha la isku tagen halkaas inuu ka dhacay dawladduna wadaas muhiim bay u tahay haday TPLF u suurta gasho wadada Djibouti ka timid inay qabsadaan waxay dhacaysaa dawladda magaalada Addis Ababa inay laga quraacan waayo oo go'doon ay gasho ha ergiga midowga Afrika u qaabilsan bariga Afrika horena u soo noqday madaxweynaha hore Nigeria Obasanjo ayaa la sheegay in uu tagay deegaanka Tigrayga waxa uuna halkaasii kula jira wadahadalo in uu uga bilowdo ayaga iyo hoggaamiyaha TPLF in uu waxaan warar ka sheegayaan in uu ku qanciyo inuu dhaho magaalada Addis Ababa gudaheeda hagelina dagaalkana halkan ku ekeeya hore waxaan ogeyn in ay dowladda federaalka ay laftirkeedu diiday wadahadalkaasi oo ay shuruudo badan ay ku xidhay TPLF darteed haddana waxaa la sheegayaa in uu abihiisa qasab ama mashruuc la'aana uu ku aqbali doono waxa ka soo bixi doona wadahadalladaasi arrintaasi saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa go'aankii hore abi arrintaasi saameyn culus bay leedahay booqashada ninkaas uu halkaa tagay waxay caddaynaysaa TPLF inay xidh caalami ah dowladaha la leedahay way abi kaga badiyaan diblomaasiyadda ama dowladaha dalka Itoobiya xidhka ay lahaan jireen inay weli TPLF ku xidhan yihiin ay TPLFna aaminsan yihiin lama huraan inay tahay inay Itoobiya gacanteeda soo gasho oo ay iyadu maamusho
وأمينة وماشا كتجو حيا للرجل زارها دلك إثيوبيا سياسة دسي وحكو صوت جلي لما فلانها نو حوا أحس بي كتر سنة ثلاثة هي إيه بي أريف حضرة تي أنا في وقت جي أي دكتور أبي كان أنا ما ينا إسلهين دكتور أبي فرين وكبحي أسيد حيا لمريان ومنغون دونا نين ألمان مشان وثلاثة نكوشة قاي وأمر كتي بي لفي سجرت هذا الشيء أبي وقت جي وأركي تي بي ألف قبل رغم كذا يقاب كإثيوبيا سما مجرن وحقو عن سلي تي بي لون حدد أسيبه arintii xilisku markay bilaabatay ilaa dagaalka halka sano qaadanayay wakaatii beelaf ay hadda mar laba tirro gal cilisay hadana asaga uu khatarta ku jiro ilama ah inuu meesha wixii kasoo baxay abi aqbali doono abi dalalkii awood lahaa ee mareykanka qoodin jiray ee ciidamada Ethiopia ama Ethiopia hay'ad kasto ay ahaayeen dhaqaalaha gacanta ku hayay ayuu xilalka u jaray sidii ergegi geeska afrika mareykanka u qaabilsanaa hadda usbuuc aan soo dhaafnay soo booqday magaalada Addis Ababa abi waxa ay u soo bandhigay waxa ay inuu ka qaado liiska arga gaxsadantu baarlamaanka fariisay laga saaray TPLF TPLF wada hadashiyo nin Mareykan iyo midowga Yurub iyo dalalkii awood lahaa ee dhaqaalaha uu ku qabay ee hadda lacag labaaday asaga ku adkaato nolosha inuu dalka Ethiopia si hoggaamiyo uu hadda u baxsan la ama deganaasho u keelila ninka xididada u siiyay amarka uu dhageysan waayay nin Afrika ka yimid wax uu TPLF ka soo qaaday inuu dhageysan lama ah een waxa jira in ay dowladda uu hoggaaminayo Dr. Abiy ay xalay ama laatan Afrika saac la soo dhaafay ku baaqayeen ee mudaharaadyo daradii maanta way qabsoomeen balse dadkii ay filaysay ma soo bixin baa la yiri sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay dadka Ethiopia way cabsanayaan walaa waxa jirta oola la dhaho jamhuuriyadda xoreynta Oromiya oo in badan ka dagaalamaysa gobolka Oromada oo hadda soo xogaysatay jirta wala sheegayba deegaanada Addis Ababa ku hareereysan oo dhan inay ka abuurtay dhalinyaro yaryar oo carbisan oo sida ama wax loo qarxiyo ama loo weeraro ay u carbiyeen oo dhar cad oo dawladdu fahmi karin sida uu sheegay afayanka jamhuuriyadasi wiiri waraa 40 kilometer oo magaalada Addis Ababa ku hareeraysan dadka anaga noo cabirsan ee noo shaqeeya yaa ka shaqeeyay wiil waqti kasta oo amar siinana hawlahooda way fulin karaan marka dadku way cabsanayaan dadkan hadda mudaharaadaya ama la soo waa dad shaqaalaha dawladda iyo dadkii shaqaalaha dawladda xaafadaha ku hareeraysan ee sida Ethiopia aad u taqaan oo Ethiopia sida dadka Ethiopiaanka shacabka wax waxay yaqaanaan maalinka hore loo sii gudoomiyay kasta xaafad kumi kumi waxa ay keenayaan inta badan dhahan Ethiopia laga isticmaalaa amnesty waxa ay dhahan ya laga isticmaalaa nin walba waxa loo diray 10 qof inuu keenay 20 qof sidoo intaas la isku soo keenay marka waxa leeyahay dadkii Ethiopia dhan ma mudaharaadayeen sida uu soo warbaahinta madax banaa waxay sheegaysaa gobolka Oromia mudaharaadyada ka dhacay inuu isu beddeleen meeshii dawladda la filay in laga taageerayo inay calaamada jihada la soo wada baxaan oo meeshaas rabshada ka dhasheen ee booliska iyo shacabka isku dhex halkaas khasaare weyn ka dhashay soo kale deegaanka Soomaalida mudaharaadyo weyn ba ka dhacay magaalada Jigjiga mudaharaadyadaas ilaa shalay way socdeen deegaanka Soomaalida marka arintaas ilmaha inay wax wada soo kordhinayso waa wax fikirka dawladdu ay shacabka ka gadeeyso waa tahay mudaharaadada ee maanta dhacay madaxweynaha Soomaalida ee sabab soo ka dhacay mise dhamaan Ethiopia oo idil bukooda dhacay awsay dawladdu sheegtay Ethiopia oo ka dhacay laakiin warbaahinta waxyaalaha soo bandhigtay waxa ay deegaanka Soomaalida iyo magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromia oo wax muuqaal ah laakiin la sheegay rabshadii dhacay inay booliska booliska halka shacab dhibaato u geysteen okay wax kasta oo falcelisa oo dawladda Ethiopia ay sameeyeen ama hal la sameeyay dhaado waxaa horbooda oo markasta sameeyay haday mudaharaad noqoto haday ciidamo dagaal gelinaya noqoto haday lacag la ururinayo noqoto waxaa horbooda deegaanka Soomaalida maxaa ka takooray deegaamada kale ee dalka Ethiopia oo ayaga ay wax kastaba hormud ugu yihiin oo rabtaan waxay hormud u yihiin waxa weeye deegaanka Soomaalida madaxda ka talisa madax ma ah ku timid rabitaanka shacabka waa nin la keensaday nin la keensadeen ninkii keensaday dadka uu tagaya marka deegaanka Soomaalida waxa uu dheerbaa intaa una waxa jira warar kale ayagana ay hadda soo baxay oo sheegaya in dawladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay ay soo faragelisay gudaha Ethiopia ayna hubaynayso gawaari iyo hubna ay sameeyso dawladda deegaanka si sifa ay TPLF ay hadii ay soo gaadho gudaha dawladda deegaanka ay iskaga celiyaan arintaas maxaa ka jira iyadan yow arintaas waxa ka warbaahinta madax banaanka ku aragnay laakiin arintaas waa xaqiiqo ah ma hayno haday jirtana arintaas ilama aha inay sida Ethiopia lagu yaqaanay dalal shisheeye mayna hub soo gelin jirin ama maamul kamid ah dalkaasi hubmayna siin jirin Soomaaliya sida uu ogsoon tahay Ethiopiaanku Soomaaliya si gooni ah iskaga takooran okay ma mudan yahay Mustafa Aqdar in hub iyo taakulo la siiyo sifa uu TPLF iskaga celi ma mudan yahay inuu TPLF la dagaalamo dulkiisa ka difaacdo Soomaalidu hadda waqtigan jaans bay u tahay inay Ethiopia iska difaacaan haddaba Soomaalidu maanta ay garatay inay qolo la soo weeraray ay hubayaan hubka siyan arinta aad bay u fiican tahay leedahay dawladda deegaanka Soomaaliya waa inay uga faa'iideysato shacabka jaanska ay hayso aad baad mahadsantahay daawadayaal waxaan intaasi kusoo koobayna falanqaynta kumneyd eenu ku eegaynay xaaladihi u dambeeyay dagaalada ka socda dalka Ethiopia tan intan barnaamijkan mid limada aan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.